السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك أول رئيسة وحندكوا سلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك حكتا خنتي آديات أيان أقام هاد علنا يا وحنجعلان لها أنا جو كفايدي السنة فرصة ده أنا مهاد عليو. أنتي سوا بابو شيء أو صورت جلسي إن هل كان عاوز هو معنو. خنتي حفلة آديات أي أسر رئيسة. أقيم بدن تهاي أنت صاع من بتما كنتي آدي هذا يعني ذكر ما هاد علنا يا إن أدي أن كفتن كوب الأبو هذا الدكور وحارك ويب سايت لا يقبى في ناي أقول له هي سفير كيارك إن أدي نبدي لي هرت واي كنا وحالي رنين سعدنا سلام كفيلو نين فردينا سوريا كفيلو هرت دولة دمر كي ورئيستو عن لها ورسيفي على ليسو دوي oo meeshaan joogo waa leega warqaba oo dadkan waa iska warqabna horta caawo meelahan waxa laga sheegsheegay iyo waxan sheegay waa kala bedelan yihiin laakiin waxan islaa waxas waa asaga cudur daareyna een runtii waan idinka qaba aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii ugu nahan weynahay in aan halkan idinku matalo een mudane wasiir horta hadii aan kula kaftamo waxaan jeclaan lahayn su'aalana ku weydiyo anana ka jawaabi doona xafladan أديك ما يقول الدارنا مثلاً أنا كقول الدارنوي. رنتي هذا يقول الدارنا يا قبائلي. حفل دعوة سوس عطي وباب النادي أنا كم صورة ذا ميل يالي أنا إركي ميل ديكا كوزير كلا صباح. وعن جالان لاين عن شيءه إن قدرتك الصوماليات oo dibadaha ku nool jaaliyadda UK waa xididadii inta kalena waa calaamahi waxaan la yiri nin maxaa la yiri moor u buuxdo agar u gooda horta aniga ina gar ii goodo oo safiirada kale aan la mid ahayn horta yar ka caaw awliyo markaad fiirisaan guud ahaan hoolka ii sheeg in waa aad iyo aad ayay farxad gelinaysaa waliba si farxad ku jirto oo aan cuqdad lahayn oo nashaad leh oo dhiirimaad leh oo atmosphere positive ah dhinacaan markaa fiirisana wali qalbigu si fiican uu idinku qaboobo raggiina xamarkan iyo xan horta idin leh oo hoteelada ku xirxiran oo aanan barwaaqada arki karin waliba cusbaa jeeb ku wataahay waa indhaha idinka firdhina marka aan intaas ka soo tago wasiirka maalmahan wuxuu ku joogay booqasho hawleed halkan booqasho ayuu halkan ku joogay dhowr maalmood qaadatay oo runtii uu kulamo fara badan uu la yeeshay madaxda Ingiriiska ee dhinaca amniga iyo dhinaca hoggaanka dalka ahba waxaan rabaa wasiir inaan caawo meeshaan aan ku kiisbaxo aniga laba shaqaalay soo diray inaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska isku xiro iyo jaaliyadda Soomaalida halkan jooga iyo Soomaalidana isku xiro horta ma aragtaan dadkeenii in dowladda jecel yihiin waxaan aaminsanahay shaqada horta waa ka soo baxay een markii taas laga tago wasiirku wuxuu xalay ahaa Birmingham marka ciyaartay uu ciyaar galay normally waa isku leeyah halkaas waa isku soo kuleey waana ciyaarta muhiimka ah oo rabay inuu fariintii dawladda asagoo xambaarsan warbixin faahfaahsan u siiyo meesha kaydka uu heed caawa halkaan waan ku faraxsanahay inay saasaan runtii markaad aragtaan yani ibn aadamki ilaahay yani markuu khilaafsan yahay dhaqan xumadiisa iyo ceebihiisa iyo dulduleliisa markaad arkaan iyo markuu midaysan yahay wax tarkiisa iyo muuqaalkiisa runtii farqiga u dhexeeya waa kan caawa halkaan aan uga jeedno runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK qaasatan tan London waa midaysan yihiin waliba waxaan jeclaan lahaa caawa lama soo xoog dhameysan oo meelo kale too fara badan ayaa xaflada ka jiraan
هذا حن وجعلنا لها أيضاً حبل ذكر الجيران وسكران الله مشغول سنة إن أتكسو أدد وأنا ضد قيب سامي كرا وحوض قبصن كرا حال كان وح وجوعان إني دلكي يدول النمدي أي تاجران ما لها كلا يكوش السنة هي ندب عن حول قرن أو أي دلك وح أقترا يعني كون تربوت جرينا يعني أما أي وح أوجي سنة عندي بريسك دلك قاسة يعني المهم هذا دلك أي كوران مركوا ضد runtii ku howlan howlihi qaranimo idinkana waxaan idin ka rajaynayaa sidaad u madax jecelshiin in aad horta u dowladnimo jecelshiin saasan horta aan idin ka rajaynayaa mudane wasiir dadkan horta markaan kula kaftamo aamiin caamira maalul baxa kugu soo sawira ii sheegeen kartoonkaaga waxa la soo geliyaa website-kiis marka dad kan qaar waxay leeyihiin ninka baalka bal qaba harto soo arka qaar harto u yimidee in ku soo arkaan u yimidee arigu waxaan aaminsanahay in aad bal qaba ahayn hadii maalinta baarlamaanka si fiican laga kululee maalinta aamin caamir soo sawiro horta intaana insha Allah adiga intaana ku xilo وحنا اللي يرسده ذبا قف كابن آدم كاهو مركو موقضة أمبا والحقتا مسؤولي دانا كينيس وحن جعل هاي عاوة هل كان وحن كمقلا يهرتا فنانين تا يبه هذا صحافة دوا أم هاد علن يا عبد الرسا قادع وحيري هبك ديقا أو ذا ديقا أرتا أنقون وحبك ديقا واسك بلاوني ما سيجكون وحبك سعودي بارلوان كي وحن رجينا بريل لقا بلاوين هبك ديقا xogaa markii waxaan jeclaan lahayn maama Maria Mursal inay joogtiin aan kaftamay horta wadnaha farta ku hayay markii hadalka haysay ee gaalka ciyoodka masareer mudug xogaa waxaa la yiri ayagu un baa isna buuxiye markii Bashiir iyo Cabdikariin ay sheegto asalaamay ka tagta horta ayadana si gooni ah aanu ma hadlina laakiin dad kale to far badan ka hilmaan badiyaan arkay ee marka ayagana waa ku mahadcelina waxa halkan ka maqlaayay runtii jaaliyadda siday mar walba dawladda markay timaad u soo dhaweyso oo ay shacabku aabasho ayada iyo madaxdeeda waa ku mahadina waan uga mahadcelina laakiin hadda laga bilaabo jaaliyad dawladda dalka wakiilka ah ma jirto safaarad iyo safiira wakiilka ah macnaheedu ma ahan yani shalay hadii aanan meeshaan anaga aan joogin maanta si muuqata u joogna waxaan maqlaynay nin oday ah oo abgaan oo Soomaaliyeed la yiraahdo Xatraawi ayaa halkan hadda koor yimaaday ayaan hadii uu joogo qabab ku dilay oo meelaha go'intu meelaha saasaarto carada marmaray oo wax salaamo waayo iska tagay Hargeysa u tagay uniyo Hargeysa hadii la joogo Soomaali la joogo guryaha la gada oo dahabka la gada oo wax walba la gada oo meesha ka timada loo aaday maxaa ku keen uniyo aniga xamaran joog jiray markaan galabtii guriga ka soo baxo go iyo macawis aan soo qaato baawurtu waa isu ka garbi jirtay anaa qaadaya adeer soo fuulay oo soo fuulay li dhin jiray markaan xaggaas tagay waa iswaayay aniga iswaayay horta meeshii Soomaaliya iska waysay hadda ilaahay idinkiis calaamadiina calankiina waxaan jeclahay calaamadaas adduunka inuu ka dhaxta mar dhaw ka dhax bilmo haddana uu ka bilan yahay Central London hadii la hayraado madaxweynaha maalintan soo baxay waxa isuu keenay dabeysa Brussels qolka markaan ka baxay gacantii qabtay wuxuu yiri reer Greece ugu salaan 114 waan uga mahadcelinayaa maalmahan joogay sida ii garab buuxiyeen oo ii soo dhaweeyeen hadii dowladnimada iyo dalka ay ciseynayaan adiga ayaga wakiil adiga ku ciseeya in runtii lacag ma kusma lagu siiyaha la yiri maya waxaan yiri lacag meeshaan u socday jirtaa marka horta kayd aan ku tashanayay ahaydeen waan idii soo socday hadii aan idin ka soo daahana waxa la yiri hebel laazim waa soo daah laakiin waa imaana waa soo daah horta waa soo socday waxa la yiri rag iyo maxaa la yiri ariba qoor laga mawaayo horta reer London ceebtiin waxaa asturinikan odagaha oo mursa la yiraahdo iyo ninkaas odagaha oo la yiraahdo aaway saadiq
labadaas oday ay idicaab asturtay haday hooy iyo gaadiid isoo dhawayn iyo marhabayn la heeday I'm sure kulligiin way ka qaba odayaasha ragga iyo dumarku ay la soo xariireen aniga aan wajicleen in wax la boobo teed kale madaxda wax madax la yiraahdo runta waxay tahay qofka asagoon muuqan shaqeeyo oo aan yani bagaara iskeenin oo halay heesi ama kan halay yeelay kaas la yeelanay yani si tartiib ah cibaadadan waxa fiican tan lagu taa idoo la moogayo dabcan shaqada aan qabanay waxaan aaminsanahay inay tahay cibaado aan isbunbuunin aan qabtana waan jecla weliba aan inaan fadhxumeeyo oo aan samro mid aan laakiin leh anigu nin reer baadiya diaspora ma passport sheema wato meeshaan laakiin saraad u malaysiyan is wada eg yihiin meel aan iska fadhiistay waa lagu imaanaa islahay idinkana waa baafinaysaan idinkaa idin baafinaa marka normally marka magaalo intaan leegay wad intaan leegay yani it will take time in a figure grace direction is bari waa intee waad intii yaraa xogaa aan suuxsana meel aan joogo islahay adigoo meelo kale yaqaan u tag dadkii horta waa caawa waa waxay ahayd in la amaan in la canaanta ma ahayn marka runtii dadka soomaaliyeed marka laga hadlayo khilaafka adduunka waa dadka runtii yaqaana dhibaatada uu leeyahay ibn aadamka sida hadda wajiyiin aad u kala bedelantihiin ayaa wax maskaxdiina ku jiraan u kala bedelay ibn aadamna waa neecer inuu iskhilaafo laakiin waxaa la rabaa dadka wax ka dhexeeyaan wax badanna inay heshiis ku yihiin wax yarna ay isku khilaafsan yihiin runtii khilaafku waa ka dowladnimadeennii iyo xooggeennii iyo karaamadeennii meesha ka saaray in sha allahu annaga haddaan nahay UK hadda kor haddii yaa qof jirtay oo ruxmo lagu caawa khilaaf horta annaga noogu dambaysa soomaalida iyo dowladda inteeda kalena waxaan leenahay idinkana caawa ama waagu hadduu idinku buray wax idinku waaburisto khilaaf yuusan jirin saasaan rajayna baarlamaanka runtii waxaan aaminsanahay anigu qof kasta oo soomaaliyeed fuli asaa kaa faan jecel at the end of the day baarlamaanku waa aasaaskii dowladnimada soomaaliya marmarka qaarkood yani khilaafku waxaa loo baahan yahay siyaabo kala duwan oo lagu xaliyo ayaa jirta si nabada oo ilbaxnima oo aan runtii waxaan lasoo dhoodhoobay aan uga dareynin haddii wax jiraan madmadoobay in loo xaliyo aan rajaynaa haddii la yiraahdo idinkana kulligiin waxaan jeclahay inaad gacan geysataan waxa hadda jira dab hadduu jiro in dabka biyo lagu shubo oo aanan yacni sida qaarkood waxyaabaha looga sheegaa baarlamaanku mas-uul aan aaminsanahay inuu qaangaar yahay baarlamaanku marka taas laga soo tago runtii waad aragteen midnimada yurub ingiriiska nuclear leh iyo faransiiska iyo jarmalka oo qoloqolo haddii iskeed marka laga hadlayo technology iyo science iyo xoolo ayaa midoobay waa ay u midoobayaan waxay aaminsan yihiin wada jirku inuu macno leeyahay maraykan waad aragteen markuu dagaal yar galaayo mid masaakiin oo isagaba aan baryi karin wadana uu leeyahay adduunkao dhan baa ila safay yacni adduunku wuxuu tusinayaa qofka bini aadamkaa hadduu ku yimaado inuu wax kuu tara maogiye wax uu kaa dhimaayo lama arko midnimadu iyo wada jirku waa very important annaga marka waxaan codsanaynaa haddii ilaah yidhaahdo soomaali dabcan wixii lala soo qaxay inta waa lala imaanaa laakiin waxaan codsanaa inaan lala noqon waxaas waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego jaaliyadda soomaaliyeed guud ahaan joogta dibadaha runtii waddanka qayb lixaadlay ka qaateen qaybtaasu maaha dhaqaalaha iyo ijtimaaca iyo waxbarashada keliyahe yacni siyaasadda marka laga hadlo idinka halkan eritrea idala degan ethoobiya idala degan kenya idala degan waddamo kale fado afrikaan idala degan wax go-aan ah siyaasadda dalalkooda kuma leh idinka marka baarlamaanka la fiiriyo oo la fiiriyo wasiirada oo meel kasta la fiiriyo 80% go-aanka waxa waddanka dhaca idinkaas kale therefore hadday ceeb keento iyo hadday canan keento waa ku wada jirnaa horta idinka marka waxaa laydinka codsanayaa in aad wanaag la noqontaan and I'm sure dad dowladda soomaaliyeedna waxay aanay aaminsan tahay haddii idinka halkan aadan si joogtaa wax uga dirinina dadkaas dowladdu ma cover garayn karta baahidooda yacni qoys kastoo halkan degan 100 qoys oo gudaha jirta oo biilaa qoys kastoo halkaa degan 100 caruura ayuu waxbarasho ka bixiyaa
هذا نوح كعد سنة يا إنا ابن آدم كوحك سعر باهدا إيو ظروفته وأخونته يعني إن دتك الصومالية جهل جل جل تجارو أو أتجعهم كيستان وح برشدة إن أتجعهم كيستان هرمرك إن أتجعهم كيستان وعن كلام ذكي عد سنة هدي له إيرادو أنا جوا هذي ما أنتونا أنا بس كنت على ماشي أنا أيضا ليلقى في سن الكل جينا إذا كل حب بودي وهذي صار صعدة إن هدي هذي ده ستين وهذي عذر دارا مدن وزير صدوه تكي UK الصومالية سقوم مديسن وأنكلهارين رج يدمر بواكن